iyadoo beeraha degmada Buuraan ee gobolka Sanaag ay ka mid ahaayeen beerihii qadiimka ahaa ee soo jireenka ahaa ayaa muddooyinkii dambe waxaa markaasi beerahani ay wajaheen burbur iyo weliba inaan bulshadu ka faa'iideysan. Hase ahaatee waxaa soo ifbaxaya oo mar kale bulshadu ay u xaydatay sidii beerahaasi wax looga qaban lahaa, iyagoo sheegay in 50 sano kadib beerahan ay ku hawlan yihiin sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Kadib markii bulshadu ay ogaatay muhiimadda ay u leedahay beeraha deegaanka iyo bulshada guud ahaan, beeruhu waxa ay ka mid yihiin wax soo saarka muhiimka u ah horumarinta bulshada, iyadoo in badan bulshadu haddii ay ka faa'iideystaan beeraha ay gaarayaan horumar fiican iyo weliba markaasi nolol ka duwan tii hore ay ku jireen, kana kaaftoomayaan in meel kale ay wax uga yimaadaan ama uu kharash ka galo. Axmed Dhiif oo ka mid ah odayaasha beeraleyda deegaankaasi ayaa waxa uu sheegay in haatan ay diyaar u yihiin beeraha kadib 50 sano ee lasoo dhaafay oo beerahaasi aan laga faa'iideysan, ay maanta diyaar u yihiin sidii beerahaasi ay u soo nooleyn lahaayeen isla markaana wax uga qaban lahaayeen. Waxaana uu sheegay in markaasi beeruhu ay u baahan yihiin khibrad iyo weliba in la horumariyo. Beeruhu waa baabi'een, 50 sano kadib wixii ka dambeeyay aan beeraha wax ka qabanno, hagaajino, wanaajino, haddana ku dhex jiraa ka shaqaynaynaa. Aan u baahanahay dad iyo loo baahanyahay in wax laga qabto. Kadib waxaanu diyaar u nahay beeraha inaanu wax ka qabanno, kuna dhex jiraa kana hagaajinaynaa, waxnaada kala qabto oo aqoonsi wixinaada ku dhaawnaada ku taro. Cawl Cali Muuse oo ka mid ah isna odayaasha deegaanka ayaa tilmaamaya faa'iidada iyo muhiimadda beeruhu ay leeyihiin, isagoo caqabadaha beeraha degmada Buuraan haysta ka dhawaajiyay ayaa waxa uu sheegay in caqabado ay ku gadaaman yihiin kuwaasi oo laga gudbi karo. Ayaa haddana waxa uu xusay dib u milicsiga taariikhda beeraha degmada Buuraan oo uu sheegay in qudaarta deegaankaasi ka soo baxda ay kaafin jidhay meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka, isagoo sheegay beerahan dib looga faa'iideysanayo muhiimna ay tahay sidii wax looga qaban lahaa mar kale. Insha allah sida ugu dhaqsiya habadan inaanu wax uga qabanno wixii wax noogu soo maamul ama government ama NGO ama aada fadal baan leen waa soo dhaweyn qabadanu waxayga kolleyde waa la galgalayna insha allahu tacaala. Beerahan aad arkaysaan, beerahan aad arkaysaan saa maanta u baabaay oo dadkii lahaa ay dhinteen, dadkii ka dhaxlayna aanay waxba ka hagaajin. 1947 waa 1947 ayaa tiirka u horreeyay beerahan la dhigay. Muddo dheer timirteeda ilaa garadag, ilaa fadhigaab, ilaa ceeraf weyn baa la geyn jiray, ceer gaaba ilaa barina waa la geyn jiray. Maantana waa aragtaan daayeer laba col baa isu galay iyo dab. Haddii la hagaajiyo dab baa la gelin, wax gelinina la garan maayo. Beerihiina waa dayacan yihiin, biyona la'aanina ma hayso. Daayeer halkaa kaga soo dega babka aad arkaysaan unbaa imtixaan isla ku noqday iyo ciyaar. Marka haddii aanu heli lahayn baxan in laysu wada furo, hadda aduu community baanu u samaynay. Communitygaasi dee weli warar fiican maanaan soo saarin, laakiin waxaanu rajaynaynaa ilaahay idinka inaanu sida ugu dhaqsiyaha badan bal beeruhoodii beera ahaa ay ku soo noqdaan sida laguma daawan karo. Dadkii lahaana waanu wacyigelin, inkastaanu ka mid nahay dee dad kale, dee dab baanu khaatiya kala taagan. Dabkanna imtixaankanna waxa nagu ah waa ciyaal yararoo iyo daayeer. Si kastaba ha ahaatee, beeraha deegaanka degmada Buuraan ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay markaasi wajahayaan haddiiba dib loo soo nooleeyo in bulsho fara badani ay ka faa'iideysan karto, iyadoo bulshadana ay muhiim u tahay sidii beeraha ay uga faa'iideysan lahaayeen. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.